Somaliland oo waayadii u dambeysay si weyn looga walaacsanaa xariga dhalinyarada ee ku soo badanaya ayaa magaalada Barberana waxa lagu xulay 8 dhalinyaro oo bartooda Facebook ku baahiyay cabasho la xiriira shirkadda korontada ee Barbera. Commissionka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland ayaa sheegay in 8 dhalinyarada oo Barbera lagu xiray 17 bishii May ay ciidamada booliisku sheegeen in loo haysto inay siteen waraaqo ay ku qoreen ereyo ay kaga soo horjeedaan shirkadda adeega korontada ee Barbera isla markaana ay ku baahiyeen bartooda Facebook-ga. Cabashadaasina ay tahay mid waayada u dambeysayba aad bulshada Barbera ay uga hadlayeen oo la xidhiidha in shirkaddu ay sare u qaaday qiimihii adeega korontada iyadoo waqtigana lagu jiro waqti kulaylaha. Komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland ayaa waxay shaaciyeen in 8 maxbuus lagu riday xukun 30 maalmood ah iyagoo aan la horgeynin wax maxkamada. Go'aankaasi xukunkaana uu yahay mid ka soo baxay guddida nabadgelyada gobolka. Sidoo kalena guddida ayaa intaasi ku daray in xukunkaasi uu baal socoto 30 cisho oo kale oo xabsi ku sii hayna oo iyaduna ka soo baxday maxkamadda gobolka Saaxil. Warmurtiyeedkan ka soo baxay Komishanka Xuquuqul Insaanka Dowladda ee Somaliland ayaa si weyn waxa loogu cadeeyey in si cad loogu xadgudbiyo xuquuqdii eedaysanayaasha oo sida sharcigu u dhigayo ay waajib tahay in 8-40 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamadda. Sidoo kalena ay maxaabiistaasi dhalinyarada ahi waayeen xuquuqdoodii difaac. Tallaabadana ay ka dhigan tahay in keliya shaqsiyaad gaara ay ku qanceen dembiga dhalinyarada lagu soo eedeeyey, xukunkana iyagu ay gaadheen. Komishanka ayaa tilmaamay in guddida nabadgelyada ay ka mamnuuc tahay inay soo saaraan xukun ciqaabeed sida uu dhigayo xeerka anshaxa iyo nabadgelyada ee xeer lambar 11/2006 gaar ahaan qodobkiisa 6aad farqadiisa 2aad. Sidoo kalena waxa ay sharci darro weyn ku tilmaameen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku in garsoore maxkamadeed uu soo saaro bir rumaan ama xabsi ku sii hayna iyadoo aanu arkin eedaha loo haysto maxaabiista. Ugu dambeynna Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland warmurtiyeedkoodan waxa ay ugu baaqeen hay'adaha kala duwan ee khusayso in dhalinyaradaasi ay si weyn cadaalad u helaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Somaliland waayada u dambeysay si weyn ayaa looga walaacsanaa xariga lagula kacaayo muwaadiniinta, waxaana xariga dhalinyaradan uu ka dambeeyey kadib markii shirkadda adeega korontada bixisa ee Barbera ay sare u qaaday qiimihii korontada oo waqtiga hore qiimihiisa halka yunid uu ahaa $3 iyadoo waqtigana la kordhiyey. Waxaana xusid mudan in waqtigan ay Barbera tahay xilli xagaaya oo kulaylaha,